بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الملك استأذنوا ذك شوكتان إن مالين إيه هبين وناكسن وقت كستئذين تهاي إن قد كا تليفون كا وحان كل حريري عبد الشكور صلاد أو كمد إيه لدا إن يولي بجدجي لوح الساري إن دبجل كا يلا صعشدا دلكي الله أن حرست إمام محمد حسن أو كمد ها إمام مدا قبل كان أوهايو سنة كي هرق الجدلي مجال دا كولومبوس أوهايو. إمام كنينكي ديلي أيا محكمة وحي أسبوعان أغا سعتي مغالا دا كولومبوس إنو وحانا دا عاي حكون سي أنو تفاصيل ديراد أغانو وحان وريسان دونا إن عبد الشكور صلاد. عبد الشكور كسو دوو إن أوهاي سومال تي في إيو صونا برركشن وحلو هاي إن آديات عبد الشكور مدى أسبوعة أيا وحا كسو دي كولومبوس إن محكمة دي لساري نينكي غانكو دي لها ها ديلي إمام محمد حسن بل أسبوع عاسي محاد والله محكمة دو حصاد بلعبتي ديسمبر لحي طوان كيدي وهاد مالين لحول عاي جوريغا عم حيرباكتا تدوي طوان كان سير رسمي بلعبتي محكمة دا وحالوغسو اوغي انكي دنبيلا اها دلكا دعانتي سكوك جيستي ايا وحا كسو اوغي حير الاليها افا شن دنبي ايو كسو اوغي دعوة داس ايا قبل لعبتي مالانتي تدوي طوان كيد بيشان اكتوبر المحكمة دا كولومبوس أوهايو. سيدا أن لو دا سعنو دود أدق أيا لحم ريسي لو يرد أوكال دودي لبدا دينا إن محاد إسلايا دا هاي ويحو تشينيين دود دا دينا إن لو يركي كسو عدي إن الله أنا حرست إيمان محمد إيمان محمد دين عيسى وحكسو عدي الحي الالية لو قفو دا نانكا كالانا وحي حيستين ديفندركا لو يرو وحي اسكو هستين ام اسكو مدعايين وحي هاد شامق لغوسو اوغي ننكان ديلكا جيجستي اقعانتي اسكو جيجستي جون وودن اي اسكو هستين وحا اوغوين او ماش او يالان وحي هاد ان ننكان وقدم بي دعا ديلكا يو افضوبكا شيخا ayaguna wana waxay dhahayeen cadeyn maleh oo ma hayno wax cad oo ay ka mid tahay laakiin qofkii in loo jeedo markuu dilayo kale cadeymaha la soo bandhigay waxa ka mid ahaa in ay ayagoo maskara wataan maamartay gacmahoodana ay wax gashteen galoofis ah meesha laga arkay videos iyo maaragtay in la arkay maaragtay taleefannadoodii wada socdo iyo kii sheekha مالي ay wada tagaan iyo waliba goobtii sheekha lagu dilay ay leeyihiin ninkan ay leeyihiin asiga uu leeyahay eelkiis dacwada qayb waxaa ka ahaa xirbeegtidii oo aan ognahay in maxkamadihii hore rajo xumo ay idinka muuqanaysay xirbeegtiduna waxaan u maleynayaa go'aanka ugu dambeeyay ayadaa lahayd bal xirbeegtida go'aankeeda intaan la gaarin dareenkiinu see ahaa wallaahi walwal aad u fara badan aan qabnay dadku rajo weyn kama lahayn waddankan markaad fiiriso juriga ama xeerbeegto sida oo caadiga qaalibka ah waa 900 ma ogolaadaan dembi isku ma raacaan shaki weyn ayaan ka qabnay inay isku raaceen inkastoo ay dad nadiifa u badnaayeen haddana rajadeena aad bay u yareed in qof bini aadan oo banaanka laga keenay oo 12 qof ah isku raacaan waa dembiga qofkaas wuu galay maadaama aan lahayn asigoo gacantiisa wixii ku sameynaya aan lahaynin laakiin lahaayo codad iyo maaragtay iyo DNA haddana annagoo waxyaalo fara badan ayadoo lahaay haddana waxaan ka baqaynay in aysan isku raacin maxaa yeelay sharciga xeerbeegtu waa 12 inay isku raacaan hal ka mid ah haddii uu yiraahdo wax uma arko galti uma arko waa lagu kala tegayaa dacwadi marka cabsi weynaan qabna sida hore u dhacday oo kale ugu dambeyn xirbeegtidii way israacday waana la qaatay go'aankii ay soo gudbiyeen oo ahaa in ninkan uu yahay dambiilo geystay dil afduub iyo dhac markaan usoo laabno dembiyadii lagu helay cadeymahoodii ma wada dhammaystirnaayeen mise waxaa jira maxkamad kale oo dib loogu laaban doono dhiman maya cadeymihii la keenay dembi lagu soo oogay kulligood oo weliba sii jiraan federal charge kale ilaa 11 county ama dembi 123 la dhahayo ayuu ninkan galay shan ka mid ah annagoo naga galay oo imaamka ah shantiiba waa lagu soo oogay
أفر كمدة أيام معركتي أيدين they find guilty معناها أي كهلين دم بكهلين حرباتي أفرتي أيام معركتي وكحكم الدونات أفرتاس محاكم إذا عبد شكور أفرت الدم بيولوجس وجي هذا إن وق وقلتي كيا وحكم إذا مد كواد وإنه كدنا بن سمي معنا أفضوب إنه كسمي شيخة مد لبعض إن ودعي رابري إنه كسمي oo guliba raabriga ah ee raabri qorsheysan aggravated maaragtay raabri dheen ee afduub qorsheysan iyo laba county laba dambi oo dil ah way kala qaadeen dilkii waa hal laakiin laba dambi oo kala qaadeen afarti waa saas oo mid waa murder qofka marka dishid waa murder caadi moos dagaashan gacan ba ku dishay am bisool ba ku dhufatay oo dhintay qofka waa murder waxa kale ugu dareen aggravated murder oo ah ayadana dil qorsheysan oo la soo abaabulay oo ku talagal ah oo qof ku soo fakaray oo u soo diyaar garoobay macnaha oo dil foolxum ah taasna waa lagu xukumay marka waa afartaas dambiyo israacday waa hagaag in abdi shukur gudigi waxaad ka mid tahay loo xilsaaray arintan in muddo daba socday runtii oo maxkamada badan aad fara badan in ka qayb galay sida u dhacayeen doodaha taagnaa muqaalada daawanayay ee mararka qaar kood dareenkoodu is bedelay bal gudigiina maanta ay tiri dareenkiinu sa aha walaay daaqay waxa ugu weyn maanta la yaabna waxa ahayd aan anaga niyadeena xataa meel walba aan saarnay arintan een markii xalay nala kala diray oo gacanta loo galiyay juriga xeerbeegta een inay kasoo fakaraan bari subaxina maxkamada imaadaan ee subaxii 9 bay galaan meesha ayaa ay markay soo galeen inta cadeymo la keenay oo DNA la keenay waxaan filaynay 2 saacadood kadib 11 markay laanjiga aadayaan ama qadada aadayaan in ay xukunka soo gudbin doonaan oo lagu kala bixi doono run ahaantii kama filaynin een waxa la gaaray waqtigi qadada waa lagu kala tagay way baxeen way soo laabteen 8 saacadood completely way meesha isku haysteen marka waxaan la soo jawaabay waxay 40 oo ah marka ugu dambeeyso 4 galabnimo iyo barkii oo kala baxa oo maxkamada laga kala tagi rabo aan qosanay oo asdhahayna maalin labaad ma la soo noqon doonaa ama soo isku raaci waayeen ayaa ana loo yeeray maxkamada soo galnay gudaheeda oo sidaas oo maartay noogu sheegay in charge ka noogu sheegay ama xaakimki marka arin aad u cabsi badan cabsideeda lahayd walwal badan leh oo qoos taagneyd oo maartay anaga xataa isfiirin weynay oo maxkamad horteeda aan dabneyn maanta oo dhan waa hagaag abdi shakur markaan u soo laabano jaaliyada iyo qoyskii shiiqa iyaga laftigoodu qayb lix xal ayay ka qaadanayeen ee qaabkii dacwadana ay u socotay waqti badanna way gelinayeen bal ayaga dareenkooda dhankooda sidee aha maanta waa sabar sanayeen aad iyo aad waxaa ka soo qayb galay owlaadii sheekha ugu waaweyneed xaasaskiisii iyo waxaa nala jooga hooyadiis iyo abtigiis iyo dhammaan jaaliyadda inteeda badan waxgaradkeedii iyo maaragtay iyo ehelkii qaraabada intaba run ahaantii dadka emotionaly ahaayeen maanta sida aan ka dareemaynay ninkii aan arkaynay oo intaas wax geysanayay oo xabadii dhawaqoodana lama qashiinayay oo dhibaatadii meesha ka dhacday aan arkaynay oon daawanaynay haddana in waqti intaas ay qaadato dadka aad bay emotional u ahaayeen run ahaantii si kastaba ha ahaatee warkaas farxadda leh ayuu kusoo gabagaboobay laakiin alxamdulilah inta badan maxkamadda life ayay ahayd oo guryaheena ayaan ka daawanaynay ninkii oo qurux badnaaday isbedelay aan u muuqanin maaragtay xabsi ku jiray ayaa meesha ka muuqanayay markaad aragteen maxaad dareenteen wallaahi waa sidaa sheegay sid qofka markii uu xabsiga uu galo badanaa uu isku soo bedelaa ninkii hore dadka qaarkood waxay ka shakiyeenba inuu ninkiiba ahaynba war ninkii maba ahaba ninkii wax dili ninkaan ku arkay TV-yada ninkii isbedelay oo cadaaday oo qurux badnaado oo ay keen dadkii oo maaragtay oo markii hore dilka geystay ayaa meesha la keenay oo waana loo soo labisaa sida aragtay maaragtay ka daawanaysay laakiin si kastaba ha noqotee waa uun ninkii uun dambiila ahaa oo meesha laga qaaday DNA-gii wixii alxamdulillah laakiin waxaa ilaahay mahadisaa in la soo gabagabeyn doono waqti dhow insha allahu tacaala in maxkamadda xigtaahi goormay dhici doontaa talaabadaasi loo socda maxay tahay wallahi
waxay dhici doontaa maxkamada hadda sidoo maanta oo xaakimka sheegay shan iyo tobanka bisha December waxaa naga xigtay hal bilo kaliya shan iyo tobanka bisha December 2023 9 AM ayuu xukunkiisa dhici doonaa hadda waxa lagu helay waa dembigii laakiin waxa ku haboon xabsiga intee le'eg ama life ah ama maart intaasoo sano ah ayaa ayuu sheegi doonaa xaakimka markaas ku haboon marka xukunkiisa sida hadda ay noo sheegeen insha allahu tacaala haddii aan gaarno wuxuu dhici doontaa December sanadkan 15 December 9 subaxnimo haduu ilaahay raadi. Haddii dembigiisa lagu helay maanta maxkamada dambe ma waxaa laga rajeynayaa inay xabsi daa'im ku xukunto maadaama aan gobolkan sharci aysan ka ahayn in dil lagu xukumo dadka. Siday noo sheegeen jaaliyadana waa ka codsanay iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo maaragtay qeybaha kala duwan ee bulshada masaajidada kulli inay supporter letter ay soo qoraan oo macnaha sheegaysa imaamka waxqabadkiisii waxaan dareemayno markuu naga tegay iyo qoyskiiba kulli marka taas waxay adkeyn doontaa inuu xukunkiisa dheeraado ma dhaceysay nagu dhaheen state-ka laga yaabay oo ahaa meelo ka mid a countyyaal inuu dil ka jiro laakiin sida hore noogu sheegeen ma ka jiro Franklin County countyga aan deganahay wax dila laakiin waxaa jiri kara in uu muteysto life xabsi life ah oo daa'iman ah oo qoortaada ha ku furataa sidii u badan tahay waa sidaas in sanooyin lagu xukuman waa laga yaabaa laakiin qofka dhiil markuu qaataa sanooyin badanaa lagu xukumi karaa laakiin 11 charge ayuu leeyahay oo federaal ah u malayn mayno in sida aan qiyaasayn xukunkiisa wax dhow uu noqon karo ama sanooyin noqon karo u badnaanto inay waxay noogu u badan tahay lama dilaayo qofka laakiin in uu life uu geli doono xabsi ah. Marka aan soo laabanaa Cabdishakuur waxaa jiray eedaysano kale oo xabsiga kula jiray dhowaana la sii daayay si ku meel gaar ah asaga xaggee arrintiisu ku dambeysay? Sanaha kale waa sidiisii dembigiisana oo taagan yahay I think laga yaabay inuu ku baxay bon sharciga oo haya dhigaayo hadduu qofka 9 bilood xirnaado inuu ku bixi karo bon oo xukunkiisana weli dhicin sidaa darteed waxaa loo overgareeyay inuu bon ku baxo hadduu iska dhiibay bonkii bonkiisa 900 buu ahaa kadibna maxkamadiisa waxay noo sheegeen inay dhici doonto January 8 oo midkaa ka dambeeya January 8 ayaa la keeni doonaa asigana waxay u egtahay haddii kan dembiyo la dhahay in uu asigana dembiga soo geli doona iyo dad kale uu la socday. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdishakuur Salaad oo kamid ah guddigii loo xilsaaray dabagalka iyo la socoshada arinta dilka Imaam Sheekh Maxamed Xasan oo sanad ka hor lagu dilay magaalada Columbus, Ohio, ninkii dilayna maxkamaddu maantay ay ku xukuntay inuu yahay dembiile islamarkaana maxkamada kale uu sugi doono. Cabdishakuur, aad ayaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga. Waa mahadsantahay adigana deeq. Iskuulada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. 4 xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo 2 kuwa saraa waxaa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horreysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursada aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena Robotisku waa hal abuurro ka dheeraada fasallada. Deeqaha waxbarasho ee dalladda Concept waa kuwa lagu kobcinayo sarana loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe, kuwa collegekana iyagoo jooga dugsiga sare. I started getting like some credit. Waxaan helay dibcaha college-ka ka hor inta aanan aadin college-ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college-ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college-ka. Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuulada Horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan
iyo waxbarasho tayo leh. Iskuulada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylasidooda si bilaash ah iyagoo ka soo qaadaya guryahooda kuna celinaya hadii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Macahadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.